ururka bananka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta soo gabagabeeyay tababar ku saabsanaa habtabinta ganacsiga maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ay ka faa'iidaysanayeen qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee magaalada Hargeysa ka hawlgasha. Xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha ururka bananka Jamhuuriyadda Soomaaliland, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland iyo qaar ka mid a maamulka iyo agaasimayaasha warbaahinta tababarkani ka qayb gashay iyo marti shalaf kale. Waxaana ugu horrayn madashayba furay guddoomiyaha ururka bananka jamhuuriyadda Soomaaliland Khaliif Sheekh Cumar Nuur. Waxaan aaminsannahay saxafiyiintu inay door weyn ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha, waxaan aaminsannahay inay amniga door weyn ku leeyihiin, waxaan aaminsannahay inay dhismaha bulshada iyo ummadda ay ka qayb qaataan saxaafadda iyo saxafiyiintu. Haddaba arrinka ugu muhiimsan aan isweydiinaya waxa weeye, saxafigii marka ugu horreysa si uu arrimaha waaweyn u gaaro waa in isagii tababar ku filan uu haysto iyo aqoon iyo xirfad. Marka xirfadihii aanu aaminsanay inay ka dhiman yihiin oo la xidhiidha maaliyadda ayaynu barnaamijkan ugu talagalnay soo socda wiiga iyo barhka. Farxad gaara ayay noo tahay ururahaan in barnaamijka aan noqonnay ururkii ugu horreeyey ee saxaafadda maaragtay trainingka noocaasa sameeyey. Trainingkan ujeedooyinka laga lahaa waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka saxafi tahay inaad aqoontaada kobcisid, taasi waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima qofka saxafigii inuu credibility-giisa iyo maaragtay kalsoonidiisa iyo ammaanada uu hayo ay kobacdo. Waxaan hubaa kadib markii tababarkan dhammaynay in saxufiyiintaas ay qaateen shahaado la odhan karo waa shahaadooyinka soft skills-ka ama dhisa xirfadaha qofka wax badanna ka taraya. Trainingkani waxa uu ahaa fursad aad u muhiima oo ay ku faa'iidaysanayeen qolyaha ugu firfircoon saxaafadda sanadkani. Intii uu socday trainingkani anigu shaqsi ahaan kolay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka faa'iiday waxa weeyaan sidii ay saxaafaddu u abuuri lahayd fursad ay ku horumariso ganacsiga, weliba ganacsiga dalkeenna. Sidoo kale waxaanan ilaabi karin qolyihii soo agaasimay trainingkan muddada inoo socday oo igu horeeyaan ururka dalada Somaliland Banking Association. Waxaan si gaar u salaamaynaa ururka soo qabanqaabiya ee tababarkan siiyey ee dhallinyaro ururka bangiyada Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsannahay tababarkan uu ka duwanyahay tababaradii hore. Maanta in wariyaasheeda la siiyo tababar dhaqaalaha iyo lacagta iyo maaliyadda ku saabsan aad baan ugu faraxsannahay, maadaama beri hore la siin jiray kaqeybgalka haweenka siyaasadda FGM arrimahaasa lagu wareegin jiray. Laakiin ka ugu muhiimsan ee ay maanta u baahan yihiin ee la siiyey aan fahmayo inay wax badan ka bedeli karaan sidii loo siiyey, horta aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo ururka bangiyada Soomaaliland kulankan soo qabanqaabiyey, gartayna in ay saaxad wada shaqayn ah oo warbaahinta iyo ka dhexaysa bangiyadii ay abuuraan. Taasina waxay keenaysaa runtii isku xidhan, in la isku xidhmo oo warbaahintiina ay aqoon u yeelato qaabkii looga tabinayay ganacsiga. Hadda waa in isku fiila, isku faamiliya oo isku waxa ayaan xogto ay maaragtay hayaan, xataa iska waray inuu alaabtii hayo iska dhaaf, inuu ogyahay iyo in kale. Barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen ururka bankigu runtii dee dhammaantii wii la baraarujiyey way ku mahadsan yihiin. Anaguna waa sii wadi doonaa insha allah. Qolo waliba qolada kale wixii ay u faa'iideyn karto aynu iska warhaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa inaynu tan oo kale iyo macluumaadkan oo kalena sii kala korsano. Kolley rug ganacsi ahaan waa sii ku dadaalaynaa inaan anaguna ka qayb qaadano. Sektarkan bangiyada oo runtii dee ururka bangiyada gaarka loo leeyay sidaa uu Khaliif sheegay waa cusub yahay oo waa sanad iminka. Baanka Dhexena wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa. Warbaahinteennu ay dhinaca koboc fiican u yeeshaan waxay muhiim u noqonaysaa inuu dhaqaalaheennuna kobco oo matalan hirgalo wixii khaldanna dabcan maaha un saxa un ka sheega. Waxa weeye waa face first oo waxa weeye marka warbaahintu ay fahansan tahay dhaqaalaheen siduu u yaallo ama bangiyaduba maadaama aynu ku koobnaanano bangiyada siday u shaqeeyaan iyo qaabkooda waxa weeye markastoo informationkii sax ahaana ay gudbiyaan. Marka anagu ka bangi dhexe ahaan waa soo dhoweynaynaa tababarkan, qaybna waa ka noqonaynaa. Runtii
muhiimada warbaahinta qaranka u leedahay runtii waa dareesanahay waayo example waxa la soo qaatay hadii si positively aynu u shaqeyno marka positively leeyahay dhaleeceyntu marba positive noqotaa wa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi telefishanka cba hargeysa